halkaa ba ma aragtay diintu uga baxay anigoo soo jooga. Akhyarta sharafta leh meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waxaan doonayaa halkani inaan idin kula wadaago macluumaad ku saabsan gabar yar oo YouTuber ah oo aan wada ogeyn maalmahan aad loo dhexwaday baraha bulshada, taasi oo sheegtay in ay ka badbaaday kufsi iyo dil u geysanayay inan yar oo Soomaaliyeed. Inankaasi ayaa waxaa hadda la soo ogaaday in uu ahaa Kristan mar horena uu ka baxay diinta Islaamka, balse intaan xoogahaasi iyo kuwa kale oo fara badan oo halkan idinku hayna aanan idin soo gudbinin. Waxaan idinka codsanaynaa in aad muuqaalkan aad sii gaarsiisaan dadka kale oo aad laygareysaan. Aan rukumato janaalka si markasta ay ku soo gaaraan muuqaaladiisa. Waxaa maalmahan baraha bulshada si aad ah u haystay gabar la yiraahdo Ayanita, taasi oo ku nooleed dalka Malaysia, waxaana ay ka mid ahayd dhalinyarada farakutiriska ah ee YouTuberada ee ku nool dalkaasi. Gabadhani ayaa waxa ay sheegtay in ay ka badbaaday isku day kufsi iyo dil isku jiray kaasi oo u geysan rabay inan yar oo Soomaaliyeed. Gabadhani ayaa qisada markii ay ka sheekeynaysay ayaa waxa ay tiri, waxaan ka badbaaday kufsi iyo dil, inanku waxaanu ahayn asxaab, amin galab ah ayuu soo wacay, waxa uuna iga codsaday in uu caawa guriga uu ku afuro, anigana tii waan ka aqbalay oo waxaan ku iri iska imow waad ka afuraysaay. Waan sugay amin dambe oo galabkii casar liiqi ayuu mataqaanay yimid isaga oo wata boorso, aniguna maanan dhihin maxaa kugu jira boorsadood ku wadataa ee si wanaagsan baan u soo dhaweeyey, weliba ay ku jirta dhoola caddayn. Markii uu yimidna waxa uu u gudbay halka iyo fadhiga, halkaasi ayuu iska fadhiistay. Anigana inta aan degay ayaa waxaan u doonay afurkii uu cuni lahaa, weliba aan weydiiyey dalabkiisa iyo waxa uu jecel yahay in uu ku afuro, balse waxaa kaaf iyo kaladheri ah, iyaduna waxa ay tolaysaa kafankiisi, iyaduna waxa ay u keenaysaa wixii uu jeclaa, isagana waxa uu tolaya isagu, iyadu waxay tolaysaa kabtiisi, isaguna waxa uu tolayaa kafankeeda. Waa maahmaah Soomaaliya way u yar laqatay karaale haada. Dalabkiisiiba ka qaaday, kadibna waxa ay u degtay halka hoose, halkaasi oo ay ka doontay wixii uu u baahnaa, kadibna ay usoo diyaariso miiska ay usoo wada saartay. Xilligii afurka markii la gaaray ayaa waxa ay tiri, aan afurno, isagu wuxuu yidhi, anigu waan sii afuraya ee adiga iska soo tuko. Ilaa ninku waaba nin Kristan oo mar hore ka baxayba diinta Islaamka, afurkanna aan shaqo aan ku lahayn. Kadibna waxaa dhacday in ay iyada salaadi iska soo tukato, markay afurka u timidna ay timid ninkii oo mar hore wixii soo cunay, markay ka dalbatay inay isla cunaan uu yiri, aniga horey ayaan cunaye, adigu iska cun. Markay afurtay kadibna ay ka warheshay in midi qoorta laga saaray aad u weyn, taasi oo ay u qaadatay wax iska dhayal iyo deeldeel ah, balse ma aysan ogeyn ba ninkan qorshahan hore ayuu usoo degay oo rabay in mataqanay uu khaarijiyo kana takhalluso. Waxay tiri, waya maxaad igu ciyaari, balse dib ayaa waxa ay ku ogaatay arintani in ay dhab tahay kadib markii uu yiri, isdiib oo wax alle iyo saan doona ii samee haddii kale halkan ayaad ku nafweynaysaa, balse meeshu waxaa ku jiray in gabadhu Ilaahay la jiray, maantana soo maneed, haddana alle dartii ay u tukatay. Kadib waxay tiri, waan la qabsaday midida oo dagaal baa halkii ka dhacay, waana ka cararay, meel baan galay uga soo dabagalay, kadib midid baan ka tuuray, laakiinse dhaawacyo ayaa iga soo gaaray gacanta. Adiga isjiidid dheer kadib iyo dagaal dhex maray iyo dhiigbax gabadhu soo gaaray, isaga laftiisa waxaa soo gaaray dhaawacyo intaasi la mid ah kadib markii intay isku haysteen mididu. Kadibna waxaa guriga soo garaacay gabdhihii, isaguna halka ayuu iskaga huleelay. Weliba waxaa la arkay isaga oo labada gacmoodba dhaawac isagana kaga yaalaan oo sii deganaya, balse arrintu waxa ay dhacday oo isa soo tartay kadib markii gabadhu ka sheekeysay lana arkay guriga
iyo waxa dhigtaadsan aadna loog argagaxay. Balse baaritaan dheer oo kadib ayaa waxaa la soo xaqiijiyay, la soo ogaaday inankan yarka ah in uu mar horeba ka baxay diinta Islaamku, mar isagu uu warramayo qolo masiixiyiin ah, inta badanna aada u gaalayo Soomaalidu, iyaguna ah Soomaali, waa Shiina iyo Ruqi, ayaa waxa uu u sheegay in 2016 uu ka baxay diinta Islaamka, kadibna uu ku biiray diinta Kristiyaanka. Isaga oo ka hadlaya arrimahaasi iyo qaabka uu ku noqday Kristiyaanka ayaa waxa uu yiri sida tan: Ruqiya, Maxamed Cawaale iyo Leila iyo dad gadaa kusoo kala kor, all of you, I will say welcome all of you in the mighty name of Jesus. So do I. Marka sidii horeba ku waydiiyay The Joy, waxaan rabnaa inaan u sheegtid magacaaga, meesha ku dhalatay iyo yaraantaadii, wax ku saabsan, and feel free intaa marta waqti qaado nala qaybso. Adoo mahadsan. Aad baa u mahadsan tahay. Magacaygu cusub waa The Joy, waxaa la ii bixiyay Cabdullaahi, waxaan ku dhashay Muqdisho. Waxaan ku dhashay Muqdisho, Qur-aankii meeshaasba kusoo bartay, halkaaba diinta uga baxay anigoo Muqdisho jooga. Markay diinta ka baxay kadib waxaan noqday Dinlaawe. صح وارون وارون وقصه ونكسن ولا لها قدال كسو قال دمانتي شير غري او لايك يو كومنت سميا ذا جوي مركا دلتي كو دلتي سوماليا كل سوماليا انا سا اوغنا ودان مسلم اهوا مقدشا كو دلتي مقدشا كورتي مركا دكس قران والو جي سماها مركا قران كي سيف عن مبرت يو مخا مخيهت خصوص تاع قدال مركا لو فيري فيملكا fim wada dadme ahaayeen diinta Islaam ma lagu soo koriyay maxay ahaato adiga se maxay ahaato dareemi jirtay iyo maartay muslimadaada quraankii intaa wax ka soo gaartay qiya maxamed cawaale iyo leila iyo dad gada ku soo kala kor, all of you, I will say welcome all of you in the mighty name of Jesus. So do I. Marka sidii horeba ku waydiiyay The Joy, waxaan rabnaa inaan u sheegtid magacaaga, meesha ku dhalatay iyo yaraantaadii, wax ku saabsan, and feel free intaa marta waqti qaado nala qaybso. Adoo mahadsan. Aad baa u mahadsan tahay. Magacaygu cusub waa The Joy, waxaa la ii bixiyay Cabdullaahi, waxaan ku dhashay Muqdisho. Waxaan ku dhashay Muqdisho, Qur-aankii meeshaasba kusoo bartay, halkaaba diinta uga baxay anigoo Muqdisho jooga. Markay diinta ka baxay kadib waxaan noqday Dinlaawe. صح وارون وارون وقصه اد ونكسن ولا لها قدال كسو قال دمانتي شير غري او لايك يو كومنت سميا ذا جوي مركا دلتي كو دلتي سوماليا كل سوماليا انا سا اوغنا ودان مسلم اهوا مقدشا كو دلتي مقدشا كورتي مركا دكس قران والو جي سماها مركا قران كي سيف عن مبرت يو مخا مخي هت خصوص تاع قدال مركا لو فيري فيملكا fim wada dadme ahaayeen diinta Islaam ma lagu soo koriyay maxay ahaato adiga se maxay ahaato dareemi jirtay iyo maartay muslimadaada quraankii intaa wax ka soo gaartay wax badan. Hadda waynu arkeenay inankaasi in uu sheeganayo in uu ka baxay diinta Islaamka, subxaanallah, waa inaan ku dhashay diinta Islaamka lagu soo barbaariyay oo lagu soo tacliimiyay, balse isagu waxa uu sheeganayaa in mar hore uu ka baxay dhibaatana uu ku qabay diinta Islaamka, subxaanallah. Oo maxay tahay dhibaatada uu ku qabay diinta Islaamka ee uusan ku qabin diinta Masiixiyada ee la bedelay? Miyuusan egoyn in ay tahay diintan midda badbaadin karta qofka bini'aadanka adduunyo aakhiraba? Wax badan ayaa iskaga qasnaa, balse arrimahani weli fari kama qodno. Wixii kasoo kordhan halkani ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii eebba yiraahdo. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobayaa barnaamijkan aynu ugu kurgelaynay inanka yarka ee isku dayay in kufsiga iyo dilka uu u geysta gabadha muslimada ee Soomaaliya. Intaan barnaamijkan midka xiga kulmayno haddii eebba idmo, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadiino.